مناسبتا وانقشاه حسبيقا معاردكا وداني وكو قبصده مغالا دا بورما وحا اي كل ما نايد مناسبتا قود احان دالك او دانك داعي برسا وحا اي ديريد يدو لغو تلمامي كرا يوم السي سير سرا اللو سواغا سمي حلبانا دا قولا حدقانك اي بورما كو قول استي كوي كو قول در استي كوداني مدح دا حسابتا معاردكا اي كو محافظكا او داياش داقنك مسوليين كاترسان قولا فلنتي حسبيقا ودان قدومي كو حقينك كواد ودني يتاقر يالادو تربضان ايا مدى شاسي قوب شوكاها وقو رينتي قدومي هادك مدى ايا كون قبل كا او دالي اي حسبيقا ودني او هالكاسي كاها دا ايا وحايو مهادنا قين قود احام بطاقر ايا شا حسبيقا معارد كاها ودني وحانا اي بوغاديين قوشاو حسبيقو قاداي مدى شان ايا وحاكالي او كاها دلي قار كاميدا مدى حدا احسابتا معارد كاها ايا كوا محافظ كاها ايا هير قبل وحانا هادا لدو دي كاميدا ها aan dhowro aan u shaqayno dadkeena iyo dadkeena haddii laga tikolle waxaanu xamaynaysi waa kubiye iyo waxaas raadigeli baa ka bixinaynaa hadalkii guddoomiyaha ka soo yeedhay ee ka cadaysiiyay gobolka hawl raadigeli baa ka bixinaynaa gudoomiyaha ku xigeenka urur siyaasadeedkii ummadda ee doorashooyinka ku hadhay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxana uu bogaadiyay xisbiga wadani sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyaguna hadalka iska daba qaad ayaa waxa ay hambalyeeyeen xisbiga wadani waxana ay ku dardaareen in miisaanka siyaasadda ee guud ahaan dalka uu wax ballaadhan ku soo kordhiyo dr axmed aadan camash buuxane oo ka tirsan golaha fulinta ee xisbiga wadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay dhowr arrimood oo muhiima waxa aan kale oo rabaa dhabaana u diro maanta dhammaan axsaabta qaranka ee waaweyn sida xisbiyada kulmiya iyo wici waxaan ka codsanaynaa inta guud ahaan iyo kuwa qaranka iyo kuwa gobolkaba wadashaqayn wax wadaqabsi iyo wadajir inuu dhexdeenna ka dhexeeyo afartii urur ee aan soo bixin waxaan leenahay miisaankiina iyo culayskiina leedihiin waxaan codsanaynaa caqligiina miisaama culayskiina miisaama labada xisbiya qalantay walaalahayaa waa la soo bartay waxay gudeen waxay galaan waa la soo arkay natiijaabii oo annaga lagu soo biiro gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga wadani axmed muumin sadoo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horrayntii taasi u diray ciidamadii ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay dalka dhowaan waxaana caafimaad qab u baryay inta kale ee dhaawacaa wixii intaasi ka dambeeyey guddoomiyaha ku-xigeenku waxa uu ku tilmaamay guushan maanta uu harsanayo xisbiga wadani mid ay ka qayb qaateen gebi ahaanba xildhibaanadii dalka oo dhan uga tartamay xisbiga wadani saaxadda siyaasadeed ee uu xisbigu cagta saaray isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu guddoomiyaha ku-xigeenku yidhi fakaasan hore aan somaliland laga isticmaalay inta badan oyoyota anagu waxa weye xisbiga wadani wuxuu diyaar u yahay inuu wixii khalada ee ay dowladdaasi samaysay oo ay dhacdaa ee ka dhacay somaliland inaanu ka sheegno wixii khalada ee ay dowladdu samaysay inaanu ku cambaarno wixii tallaabaha ee ay dowladdu qaaday ee saxan waxaanu u marar furaynaa inay dowladdu wax sax qaaday guusha lagu gaaraya waxa weye gabagabadii madashan ayaa waxaa salaadiinta dhaqanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga wadani ay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen gebi ahaanba xildhibaanadii 22-ka ahaa ee xisbigaasi uga tartamay doorashooyinkiina dhaafay oo ay ku jiraan kuwii ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada boorama cabdilla cali yuusuf boorama